سياسات الصومالية ياسروا كعادات الضبادية دي والدنبية أيضا معارض كوديدا النظام كابدغان إيه سياسات دا مدحتوية دا الصومالية يموتين أيان جريتان كبربر كيو النظام كإيه شروع دا دالكا غارهان ندورشو إنك اللبا دا هير إيه فدرال كيه دولة قبل يدا وهذا ما مولاد أم مغدان كوو مدردافا مدحت الدولة دونا إيه كلاها الليان أرمد دا سوريا وإيه كمديهين قوضا بضا مسيريغا أرمها الدورشو إنكا هوغان كسدح دولة قوليدو الصوماليا ايا اللومية شرع عانشاها جوغيتان كودا حافيسكا كدي مركي اشيسك سياسي دي لغو غاري مغدشة مي لباكو سدح يالباتان لسكور راعين كراسة ايسي جوغان سانا ديالا عدا هيدا الدورو شوي دا جيري عادان دبا ياقادا لباكو نافر يالباتان كا تاسو عود كيدا اللي يهين شعب كديغان دا امامولان بلسطن وحيكو سو إلا تير رچان لفلين دونين سيدا موغطا ايدا شركة قولها ودا تشيغة اي داعي بشي مي لغو قول در ريسين مدحدو ay soo saaraan go'aan cad oo ku aadan hanaanka doorashooyinka gaar ahaan jadwalka doorasho loo dhanyahay go'aankeedana dhammaan dhinacyada siyaasadda oo dhan ay isku raacsan yihiin tan madaxweyne xasan sheekh waxay soo dirisay madaxda dowlad goboleeyada iyo isu way ku heshiyaan in iska sii joogan xafiiska waqti aan la cayimin halka dhankooda ay taa ku beddeshaan in kor loo qaado fiilka Soomaaliya dhawaaqeed la xiriira doorasho qof iyo cod iyo in madaxweynuhu uu helo muddo dhaaf la mid ah midka uu sameeyay dhinacyadooda mucaaradka fiilka Soomaaliya waxay bilaabeen kacdoon siyaasadeed iyo qaladaan xoog leh mudaxiladka dawladda oo hoggaamiya madaxweynaha wuxuu hadda ka gudbay xariiqda labada sano iyadoo durba la soo warinayo dhismaha isbahaysiyo siyaasadeed oo dhexmara mucaaradka diidan habmaamulkiisa siyaasadeed kulamada dhawaanahan ka dhacay dalal dhowr ayaa dhexmaray xubno si weyn uga soo horjeeda siyaasadda madaxtooyada kuwaas oo ka wada hadlaya si looga hortagi lahaa dabcan madaxweynaha ee ku wajahan dib u dhigista doorashada dalka iyo inuu ku sii nagaado xafiiska naa sida buuxda u diidan qorshaha madaxweynaha ayaa la tabinaya in qayb ka yihiin saaxiibada si dhow uga tirsanaa kooxda madaxweynaha door muuqdana ku lahaa loolankiisa doorashada ee 2022 sida ogaatay geelan media xubna madaxweynaha ay aad isku seegeen go'aankiisa ku wajahan in cumdharar si loo sameeyo madaxda dowlad goboleeyada qaarkood ayaa qul dareenaya in lagu taageero hanashada kuraastaas ama ugu yaraan la xaqiijiyo muddada doorashada tanina madaxtooyadu waxay u aragtaa إن تا واحد وجو بلارنا يكجو هرتاي كرتا دمان دمعي السياسة ذات أقرش هذا كهري ماذا تر واحد كده جنتهم بلها صوص عدل الديوان قلن دوانا سحمة الرئيس أو سياسة جودها يودد كيش أكو هي مرحلة السياسة دل كأي درس يعني إن مدح تويدا سومالي وجهه دون تكعين سياسة ذات وما رين تيسا أكو أتكان دون تم مدح وينها وقت بدنا كقالن دون تا ما لحظة ما مولا دقة وهلا وحقيقنا يعني سكوت ديارنا يعني وحوم وقال الدور شو sidaan hore u tabinay qaar ka mid ah hoggaamiyasha dawladaha xubnaha ka dawladda federaaliga ayaa isku diyaarinaya qabashada doorashooyin gaar ah oo ka madax bannaan gacanta fiilka Soomaaliya si ay uga maagtaan dabeylaha siyaasadeed ee soo wajahan kuwaas oo ay u arkaan inay hadda iska moosi karaan gal media waxay heshay xog rasmi ah oo muujinaysa diyaargarow doorasho oo ka socda Kismaayo iyo Baydhabo kuwaas oo qabanqaabadeeda lagu wargeliyay dhinacyada doorka ku leh iyadoo la diiwaangeliyay toddobaadyada ugu dambeeya sababaha soo dedejiyay go'aannada ay gaarayaan madaxweynayaasha dowlad goboleeda Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ee ku aadan aadisa doorashada dadban tan oo ka duwantii ay kula heshiiyeen shirka ugu dambeeyay ee madasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Axmedo waxa la xaqiijinayaa inuu shaki ballaaran ka muujiyay isoo dhawaanshaha Xasan Sheekh iyo dhinaca Kenya tan ayaana sii xoojisay kadib markii soo cadaalays xigay Xasan ugu tagay Nairobi lana xaqiijiyay in Ruto kala hadlay in Axmed Madobe la weydaasho hoggaanka Jubbaland inkastoo uu wali aysan dhinaca dowladda federaaliga gur siyaasadeed qodobka ka gaarin dhanka Baydhabo lafta gareen ayaa u arka hadda halis weyn dadaalada fiilka Soomaaliya bixitaanka ciidamada Ethiopia kuwaas oo gacanta ku haya amaanka deegaanada xorta ee Koonfur Galbeed si gaar ah madaxtooyada garoonka diyaaradaha ee Baydhabo iyo goomaha muhiimka ee maamulkanna maalmo ka hor wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ayaa si aad ah u diiday doonista fiilka Soomaaliya bixitaanka ciidanka Ethiopia waxayna isku xirtay bixitaanka guud ee ciidamada ATMIS ilaa lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya jiritaanka diyaaradda doorasho oo uu aaday lafta gareen si uu uga hortago damaca fiilka Soomaaliya ku wajahan in la maquuriyo lana weydaasho masraxa siyaasadda dhacdooyinka waxay ka dhignaan doonaan barbilowga dagaalka siyaasadeed kuwaas oo guuxooda laga dareemayo gudaha dalka iyo dalalka ku foogan arrimaha Soomaaliya sidoo kale talaabo qaadka Axmed Madobe iyo lafta gareen ayaa noqon doona dhammaadka dhawaaqa fiilka Soomaaliya ku wajahan aadisa doorasho qof iyo cod taas oo aan la ogeyn sida ay suuragal uga noqon karto shooyinka madaxtinimo iyo taururada siyaasadda markii ugu horeysay lagu galayo nidaamka hubinta codbixiyeyaasha ee indhahooda la xaqiijinayo iyo in qofka codeynaya uu yahay kiilaha kaarka codbixinta
si meesha looga saaro in dad badan aanay ahayn kuwii saxda ahaa ee codeynayay. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliland Muuse Xasan oo BBC-da u waramay ayaa sidoo kale xusay in haddii qorshahan uu caqabad ku keenayo waqtiga la muddeeyay doorashada ee 13 Noofembar ee isla sanadkan 2024 la joojin doono si aanay doorashadu dib ugu dhicin. Wariye Saleban Saxan Saxo ayuu u waramay. أنت كوميشن دورشو إن قرنك أي أوي هري ورد برشدة هريت كأي كا هول قلا جمهورية سومالان حسمات أما مرتقات رسمية وان وفدني وتجد كلن كنا نوح وها جود هان إن أنو محوها كور بحنو وردنا أنو جود بنو هوشي وديار جرو دورشو هالك مريسو arimaha gudoomiyad ka hadlaysan waxa kamid ah arinta dhaqaalaha doorasho ku baxay soo kala ila 18 milyan ka sheegtay sidii kulanka ka jiray ee lacagtan aad ilaa 10 milyan haysan waxa arinta faahfaahin kartaa arintaasi lacagtaasi waa budgetka ama waa doraska aan ugu tala galay inay ku baxdo fulinta doorashada lacagtaas de qaranka ayaa mas'uul ka ah in lacagtaas la bixiyo qaybti hore ee miisaaniyada ku jirteena waanu helay qaybaha kalena waxaanu ka wada shaqeynaynaa in ka qaran ahaan aynu lacagta sida u dhaqsa badan la helo si diyaar garowgayaga iyo shaqadayadu aanay dib u dhicin ama dib nooga dhicin hadii la ka dhigo rajo fiican waanu qabnaa in lacagtaas la soo dhameystirayo saanu anagu ugu hawlgalo hadii la ka dhigo doorashadu aynu ugu dhacdo November 13, 2024 hadii la ka dhigo caawiya marka hawlgalkeedii iyo fulinteediiba gacantaanu ku haynaa marka mid dawladda bixin jirtay imkaysan ma tii dawladda mise waa tii qaran bixiyeyaashu ay idinku caawin jireen waa tii dawladda ka qaran bixiyeyaasha laftooda kulamad maalmeed mas'uul la lahaydeen doorkoodii ama lacagtay bixin jireen ilaa imka ma bixin badleed ballanqaadyo fiican baa jira waxaa la isleegayaa uun qaabkii ballanqaadyada looga midh dhalin lahaa marka gudoomiye arinta kale muhiimka ah ee maalmahan Soomaaliland ka tagna waxa arinta qorshihii aad mar soo jeediseen ahayd hubinta dadka in la hubiyo codeyn iyo dhinaca indhaha laga hubiyo kale taas oo dadka ama xisbiyada qaar kood ay walaac ka mujiray qorshahaas uu ma noqon karayaa maadaama doorashada waqti kooban ay ka arsan tahay mid garanaysaa qorshahaas heer gaar marka waxaanu isla soo hadal qaadnay oo komishanaanaanu go'aaminay in doorashadan soo socota lagu xaqiijiyo qofka codeynaya intaanu codeyn sida uu xeer ku dhigayo qodobkiisa 118 muwaadinku markuu goobta la yimaado kaarkiisi ee uu codeynayo inta aanu codeynin kaarka la eegaya magaciisa la eegaya sawirka la eegaya dabadeedna waxaa lagu hubinayaa qaybta biometric verification indhuhu waxay yihiin waa hubin qofkan muwaadinka codeynaya ma yahay qofkii codeynayay taas oo software-keedina lahayo oo muxuu ahaa hawsheedina aanu gacanta ku hayno ayaanu anagu u gudbinay in aynu isticmaalayno dabcan waxa jira concern badan laga baqayo ama la isleeyahay doorashada arintaasi dib u dhigaysa waxaanu la wadaagnaa danayaash siyaasadda imikadana aan bulshada u sheegayna arintaas isticmaalka biometric photo verification hadii ay doorashada dib u dhigayso arrimo farsamo awgeed arrimo dhaqaale awgeed in aanan isticmaalin marka arintan indhuhu waa means of verification waxa weeye waxa lagu hubinayaa uun qofkaasi ma yahay muwaadinkaasi ma yahay muwaadinka kaarkan haysta oo macluumaadka kaarka iyo macluumaadkan indhuhu ma isleeyihiin maadaama oo aad sheegtay farsamahaan inaad xadidku diyaar u tihiin Soomaaliland oo markii horeysay ka qabanaysaan oo hadii caqabadaha laga walaac laga muujiyo waxa kamid tahay dhinaca internetka kala dhinaca computerka kala cilado ay ku iman karaan taas ma aanay caqabad ama muran cusub doorashada ku keeni karin may system-kan wuxuu ku shaqeynayaa system-ka la yiraahdo offline goobta ayuunba ku shaqeynaya xogtaasi goobtaas umbe onlineysa system online oo loo baahan yahay internet ma aha okay marka doorashada imka muddo 4 bilood iyo xirba ka harsan hadii arintaasu ay caqabad doorashada ku noqonayso waxa leedahay sidii hore tooskeed baa loo galiya saasa loo galiya waanan isla qaadanay waana go'aan commission inta ka horna waxaanu diyaar u nahay danayaasha dhamaan in systemkii iyo muxuu ahaa fulintii hawshaas ay nala eegan waa la tijaabinayaa waa la isla qaadanayaa markaas lagu galiya doorashada hadii intaan hawsha wadno ay cadaato in ayna diyaar ino hayn dib u dhigayna hawshaas doorashadu laakiin se marnaba dib u dhicmayso hadii ilaahay nafto ino daayo anaga ka commission ahaan nagaga iman mayso in doorashadaasi dib u dhacdo kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliland Muuse Xasan oo u